مدحوينها ودنك تركيغا رجب تيبر دوكان ايه شاعيين بقر تويد ودنك سعوديغا اي كونستين دلكي سو كيب يو ديار ده دقال كاين دوليها اللهين دحوينها ودنك تركيغا يوار كان شيغي حلو كفل عليني دولة تسمي لتريو كدا عاصمة دهاتنا اسيه وكسو قيب غلان عيدمة غريغا فرانسيسكا مصر دولدها سعوديغا امارات كي بحرين وارين لليها بوين سعوديغو كقيب غلال دولة تسكا عيدنا غريغا هل كردنك كلاين نغو عصاني يانينان كيب ندرونيز كينا وحارتين نين arintaasii si deegaan u xalino ay yiri madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan Turkiga ayaa warka dhoolatuska ciidanka dalalka ka sameeyeen Greega mid looga soo horjeedo Ankara oo khilaafka kala dhaxay xukuumadaha Athens xiriirka dawladaha Ankara iyo soo kale Saudiga ayaa gaaray meel xun kadib dilkii wariye Jamal Khashoggi sanadkii 2018 lagu geystay gudaha qunsuliyadda Saudiga ku leeyahay magaalada Istanbul Ankara dawladda Turkiga ayaa Saudiga cadaadis ku saartay dilkaasi waxana markii dambe hoos u dhacday xiriirka ganacsi ee labada dal kadib markii si aan rasmi ahayn ay magaalooyinka boqortooyadu dil u dhimeen eefsiga alaabta laga keeno dalka Turkiga labada dal ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay u wajihi lahaayeen xiriirka ka dhaxeeya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa toddobaadkii hore sheegay in dalka Turkigu uu dib u soo celiyay xiriirka diblomaasi ay la lahayd waddanka Masar oo xulaf dhow yihiin waddanka Saudiga dawladda waddanka Turkiga iyo Masar ayaa kala taageersan dhinaca isku haya colaadda Liibiya Qaahira ayaa soo kale heshiiska dhanka badda ee la siixay Greega taasoo ka caraysay waddanka Turkiga diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee u sameeyay waddanka Turkiga ayaa guulo muuqda ka soo ka hooyay furimaha dagaalka ee Nagorno-Karabakh Liibiya iyo Suuriya diyaaradahaasi ayaa ugu soo caanbaxay colaadii Nagorno-Karabakh ee u dhaxaysay Azerbaijan iyo soo kale Armenia iyagoo la sheegay inuu sahleen ciidamada Azerbaijan inay yeeshaan gacanta sare dalalka kale iyo diyaaradaha droneska ee waddanka Turkiga ayaa waxa kamida Qatar iyo soo kale Ukraine shirkadda waddanka Turkiga laga leeyahay ee sameysay diyaaradaha droneska ayaa sanadkii 2020kii iibkeeda dibadda ka maxaatay $306 million oo dollarka Mareykanka sida uu qoray wargeyska Daily Zaba dadka ka faalooda arrimaha amniga ee Saudiga ayaa rumaysan in boqortooyada waddanka Saudiga ay doonayso in diroska Turkiga ay wada yeeshato colaadda Yemen kadib markii qaar ka mid ah dalalka galbeedka ay joojiyeen hubka ka iibinaya waddanka Saudiga Saudiga ayaa sanadihii dambe ku lug lahaa colaadda Yemen waxaana uu dagaal xoogan kula jiraa xoshiicada xoodiyinta ee ka dagaalama waddanka gudaha Yemen Xamse Dalha wararka telefishinka madaxa banaanaysa